أروفسير عبد السلام ياسين أو كم إذا مضى شو ضد تشيك سومالي لان أو قيبك كم إذا ورفديان ككل هذا لي مقالة ده رجيس يا عاصمة دلك سومالي لان أي حكومة سومالي لان وجو باقي إن أي بلش ده وفع فايسو قضى بدل لقى صار عليه شيء كي سومالي لان يا سومالي يا كده حمراي دلك جيبوتي سومالي لان ده دعوت دول ديبتو دعوت وناكسن بقى يا سومالي لان ديبتي دعوتي كده بنوح صوب حي waxa la yiraahdo communique ama warbixiyad warbixiyadkaas wuxuu ahaa in dhowr arrin lagu heshiiyay oo dhowr ka arrin ahaayeen kow hawadii kuwii hore lagu heshiiyay in la soo celiyo marka waxa haday hawadii tahay haday tahay maartay dhaqaale iyo horumarka iyo haday tahay maartay nabadgelyada saddexdaas maartay laga heshiiyay markii dambe communique kadib waati dabeedna haddana la sii waday Djibouti inay damacday inay labadii aad isu sii fahamsiiso qolo halkaa waxay nooga soo baxay labo casho kadib in laysu dhex jiro mar laysba fahmi waayo la kala tegey laynoona sheegay waxa lagu kala tegey waxay ahayd kuwa hore maaha waxay ahayd qodobka isdhexgalka qodobka isdhexgalkaasa ayaa qoladana ku adkaysatay qoladana diid oo laguma kala kacay marka Djibouti waa markii dambe haddana iyadoo dhexdhexaadinaysa isu soo dhaweysay marka halka hadii markaa wax lagu heshiiyey dee waxa ay heshiiska kii leena tusay inaguna wasiirka khaarijiyeenu uu hayay waa jaldiga madow waa galalkii gal madow buu hayay wasiirka khaarijiyeenu labada kalena laba galood buluuya baa la hayay galalkaa wixii la geliyey weeye waxa lagu heshiiyey la saxay waxaana dabada lama soo dhigin oo waa la heshiiyey baa la yiri saasaa la inoo tusay sidaasana lagu yimid dabeed waa tii madaxweynu soo noqday madaxweynaha de bulshadeenu inagoo aad iyo aad ugu maartay faraxsan halkii aynu istaagnay adkayd baa si wanaagsan loo soo dhaweeyey waxaa sa imika dhacday laba toddobaad dabadeed waxyaalo dhinaca maartay heshiisyada caalamiga ah aan caadi ahayn oo dhaqan u ahayn oo qaladaad baa meesha ka soo baxay qaladka ugu horreeya dhaca waxa weeye Djibouti oo dhexdhexaadintiiya ayaa iyadii sii daysay communique kale maaha heshiis communique bay sii daayay ay ku jirto isdhexgalkii oo ay sii communiquegii markuu soo baxay ayaa haddana xukuumadda Soomaaliland iyada lafteedii heshiiska laftiisii soo daysay marka halkaa waxaa ka dhacay dee qalad maatili maahayn haddii wax lagu heshiiyey heshiiska laftiisii oo saxan bay ahayd la soo daayay communique kale in la soo daayay maahay kow laba communiquegii Djibouti soo daysay kadib Soomaaliland markii dambe ay iyadii lafteedii daabacday kadib haddana wasiirka khaarijiyaha hadlay wasiirka khaarijiyaha erey buu yidhi waxa dhacay khalad matbici maahayne waxa meesha ka dhacay waxa weeyaan waa khalad qaanuun baa dhacay khalad procedural error wax la yiraahdo waa khalad ama khalad sidii nidaamkii lagu dhaqmi jiray heshiisyada ayaa dhacay oo waa maxay khaladkaasi waxa weeyaan Djibouti horta xaqba uma lahayn inay wax sii deyso wax bay dhexdhexaadinaysay kow laba qoladeenna Soomaaliland waxaan haddii lagu heshiiyey waxay ahayd heshiiskii lagu heshiiyey in iyagu ay noo keenaan isaga oo saxeexan kaana maynaan arag dabeed dadkii waxa galay baa shaki weyn oo dee waa dee in la shakiyana dadku xaq bay u leeyihiin oo waa waxyaalo marka ay waxaa soo kale dhacaan dee nidaamka diblomaasiga ee dowladda lagu shaqeeyey heshiisyada dee maaha inay dhacaan in laga ilaaliyo weeye marka imika waxaan u baahanahay dee sidii loo saxi lahaa nidaamkaasi maaha uun la yiraa khalad baa dhacay heshiiska uun baa saxi kara oo muuqda heshiisku cadoo muuqdaa heshiiska marka waxaan u baahanahay xukuumadda Soomaaliland in heshiiskii ay si dadku ay ugu qancaan waxaan lagu heshiiyey isdhexgalku haddii la isdhexgalayo oo siyaasadda uun laga joojiyo dhaqaale imika xagga ganacsiga waa la isdhexgalaa fanka iyana way la tegtegi jiray haddii ebayd maayo arrintan kale ah ciyaaraha iyo waxbarashadana inagaaba xaq u leh halkan dadkeenu inay yimaadaan maaha in wixii aynu inagu xaq u lehna in halkan inoogu keeno weyaan waxbarashada laakiin arrinta in la caddeeya bay ku fiican tahay sida lagu caddeynayo keliya ee dadku ay maaragtay dee qaskan galay iminka iyo shakiga galay lagaga saari karaan waxa weeyaan iyada oo xukuumaddeenu wixii la saxeexay ay dabadda inoo soo dhigto warbaahinta la soo dhigo idinaad baa ugu mahadsantiin arrintaa inaad muhiimaddaas siisaan.
حرير كوسار تلفزيون كمدح بنانا ستار تي في هرقيسا.